كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إنا أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen oo noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartankan waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونحسن دعوة ذلك السودة وهذا متكم ذا برنامج شد حساب بدن لا سنة كنا نوتا قل بيش بركة سنة رمضان تا دوينها كل دوين كوا الله لو قد عفك الصومالي يجودها با شعب خير الصومالي أنا عشان مدارك سكو سكان يو عتك سو برنامج كا ست حنا وقف فايد سنة دوتا مدة ذا بيش بركة سنة رمضان تلو وجود شرو برنامج كان أهرية وحن شعلة إن نسيبه هلان استمر كا سنة كتر تمان برشدنا اللو ذا كان ترتن أدو حسمن وذا bulshada oo dhaxmar doona labada jaamacadood ee Armas iyo Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha weyn ee Soomaaliland ka jira labadaas jaamacado waxay ku tartami doonaan adeeg ka mid ah adeega bulshada ee daawasho wanaagsan waxa hadda soo galay ardaydi ka qayb galaysay tartanka ee ka socotay jaamacadda Hargeysa waxaa iyaguna hadda soo galaya ardaydi ka socotay jaamacadda Armas oo ka qayb galaya tartanka aan magacaygu waa Yan Cali Cabdi waxaan nahay arday ka socota kulliyadda social wega ee jaamacadda Hargeysa waxaan ka koobanahay saddex qof dhinacaygan midig waxa iga xigtaa Cawa Maxamed dhinacaygan bidixna waxa iga xigtaa Huda Maxamuud waxaan ka qayb qaadanaynaa tartanka oo adeegaha bulsho ee fangareynayso Premier Bank magacaygu waa Sikriis Maali Ibrahim kana socda department-ka afka qalaad lagu raaso social work ama wadagayaasha bulshada waxa garabkayga joogta waa Huda Maxamed dhankayna waxa joogta waa Muhammad Maxamuud waxaanu nahay arday u tartamaysa mashruuca ay maal gelinayso Primary Bank imaka waxa ay tartamayaashu galayaan goobtii tartanku ka dhici lahaa waxa imika soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan Bismillaahirrahmaanirrahiim kusoo dhawaada barnaamijka tartanka adeega bulshada tartankan wuxuu dhaxmarayaa ardayda jaamacadaha dalka waxaana lagu tartamayaa adeega bulshada sidii bulshada tabaaleysan ay inta badan baahiya gaar ka qabta adu xulo qaban lahaydeen saddex wareeg baad maraysaan wareega koowaad waxa tartamaya laba jaamacadood cidii soo baxda wareega labaad ugu gudbisa wareega labaad cidda ku gudbita waxa ugu gudbisa wareega saddexaad oo kugu dambeey ah ee lagu kala calaf qaaday marka haddeen bilaawayna maxaa isleedeen idinku maanta waad ku tartamaysaan maxaa isleedeen waa idin diibaya waxaan filanaynaa hadii Allaah uu dabo ogolaado in dadka fanaara baliska kiisaskooda loo diibaya inuu noqdo taa bas ay ku priority ugu kale leeyihiin oo kala fudud yihiin Okay, tiibkiina kale? Waxaan waxaad ku farxsanayn ka qaadanay tartankan ay Premier Bank maalgelinayso. Anagu ah wadaagayaal bulshada waxaan noqotay fursad inaan ka qayb qaadano tartankan. Waxaan filanaynaa maadaama tartanku yahay tartan wadaagayaal bulshada lagu adeegayo bulshada inaan sidoo ku siito balse ugu haboon aan qabano tartanka aan ka qayb galno oo nagu adeegno bulshada tabaaleysan intii karankayaga. Waxaan rajaynaynaa guul inaan ka soo helno tartanka. Okay, tartanka hadda wax ku saabsan waa kan. tan ku tartamaya waa tan waxay oranaysaa waxaan ku tartamaya in hal qof oo labada lugood naafka ah aan ka farxiyo oo noloshiisa waxaan ka bedelo lacagta aan ku tartamaya waa lacagta ku jirta bushqad waxaan hadlaa muddo 24 saac oo ka bilaabmasa markaan hawsha leegu wareejiyo okay hadda laga bilaabo hawsha baad galeysaan waxaan diin rajaynayaa guul iyo gobnimo waxa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan haddana waxa ay gudagalayaan sidii ay hawsha u qorsheysan lahaayeen
هذا مرك روح ويان ما هين قدومية طرنا لاتنا يدك قدومية طرنا كار مع هذا المشكلة إنه قدومية وخلاص. دخلت لقى ما مرمى يا وايو جروب كا وين وقف معمله. أيوة. أركز شو عروسي صاحبي لكن بلون شو ديت؟ أنا استحيل أقول معي وين نقفته؟ كي وين قاعد تحيل كاسون أقبله؟ مركاين طورنا ين وطورنا قف إنه اللي يدرى إنه هو كان سنو ينتين هاي أنا هوش وأنا فرتك ساعة ساعة هذا ما دام وقت كير نكوبي يا مهاي حضرت؟ مهاي أنا دورت أعطنين حلقة هذه إيه قاد بالليلي أعطنا بالوحن نمر عضين بشونو ذا ذيك نوها الموقف فضلينها وصفي عن تاسي آدي آدبو في عن تولنا سنتي نصام بقى المقع بان مردو يتوكي يرى فكرة هذا المقع هذا تالمقع عاس تفنتاي بشي ذا سبا كاعدين يرى بيتكرين هاتين يرى هابينو كورم هاتين خلي قدا كورم فلنقين يدود كدب ترتمياش وحا يسلقاتين سيدا يهوش او قليان وحاني هادا فوليان بابورتا سيدا يهوش او بلابان هذا ترتمياشي كسعودي جامعه هرجيسه ايا waxaa ay raadinayaan cid ay hawsha u qaban lahaayeen waxa iyaguna baabi goob ku jira tartamayaashi kasocday jaamacadda Armas oo raadinaya cid ay u maleeynaan inay tahay inay adeeg bulshada ay u qabanayaan tartamayaashi kasocday jaamacadda Hargeysa ayaa helay cid ay adeeg bulsho ay u qaban lahaayeen sidoo kale tartamayaashi ka socday jaamacadda Armas ayaa iyaguna helay dadkii ay adeega u qaban lahaayeen hadaba waxaan ugu dambeyntii aan ku guuleysanay inaan keyskeygi ka xaqiiqsano ama aan ka helno ama dhinacyada badneed aan ka eegayney oo dhan markaan eegnay is match gareeyeen waxaan ka helnay keyskeygi dami area inta kadib ka group ahaan waxaan soo baxday qofkan hadda aynu booqan doono qofkaas oo magaciisa leeyahay Maxamed Maxamed Maxamud
markana labada kooxood waxay iibinayaan agabkii iyo waliba alaabtii ay bixin lahaayeen isla markaasina ay ugu adeegi lahaayeen cidda ay hawsha u qabanayaan. tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa waxa iyagu bilaabeen inay hawshii gudagalaan oo ay adeegii bulsho ay wadeen ay qabtaan. Dhinaca kalena tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas ayaa iyaguna bilaabay inay iyaguna gudagalaan hawlahoodii. imika waxa bilaabmay inay tartamayaashu ay u soo bandhigaan guddida garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen. markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibrahim R waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa, imikana waa guddoomiyaha jaamacadda Bedir. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad. Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee master-ta ka dhamaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababarro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Boorama Job Center. Ahmed Cali Xasan waa engineer, Master of Science Development Studies, waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa, waa wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland, waxa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar. Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Soomaaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeyna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnuug. Waxa uu master culuumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda, sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay'adda African Relief. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaanu ka soconaa jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka qayb galeynay tartanka adeegayaasha bulshada. Waxaanu ka koobnay 3 qof, Cawo iyo Ayaan iyo aniga Huda ah. Runtii case-kan loo dhiibay ku tartamayna waxa uu ahaa case naafa ah, qof disability oo labada lugood ka naafa waliba. Waxaan ogaanay in ay halkaas case yaalo aad u xanuun kulul. Maamo 3 caruur haysata miiga ka soo barakacday markii ay xoolaheedi kaga dhamaadeen abaarihii dhacay, ay isla degan tahay xaafada. Maamadaas waa Bilaahoy. Maamadaasi waxay weeyaan adeegyada baahiyaha aasaasiga bini'aadantimo wax badan ayaa ka maqan. Waxaanu hadaba ku dhaqaaqnay prosesska iyagii 3aad oo ahaa inaanu balaan iyo qorshe u sameyno. Hadaba maamadan adeegan u fulinnaa muxuu yahay adeegyada maamadan dhibaatooyin kala duwan maadaama ay qabto, waxaanu prioritize sameyn ama sida ay u kala muhiimsanaayeen aanu u sameynay adeegyada aanu fulinin. Dhinaci quutal daruuriga, dhinaci maamada maadaama ay naafo tahay u baahan tahay wheelchair ama kursigii curyaanka. Hadaba waxaanu sameynay inaanu soo kicitino dhinaci suuqa. Challenge baan naga horimay ahaa in aan horo weyna wheelchairka ama ay qaali nagu noqdeen wheelchairada muxuu ahaa kursi curyaanada ama meelo kooban oo xadidan lagu iibinayo caasimada Hargeysa. Hadaba waxaanu adeegii waxaanu ka bilownay inaan horta priority-ga inaan muhiimadda koobaad siino, inaan hooyadaas siino wheel kursi curyaan ay hooyadaas dhulka kaga kaado. Muhiimadda labaad waxaanu ka dhignay inaan hooyadaas siino quutal daruuriga ama livelihoodki baahiyaha aasaasiga ah. Waxaanu hadaba ku dhaqaaqnay prosesskayga 3aad maadaama livelihoodki iyo
muxuu ahaa wiil jeerki ama kursi curiyaankii aanu ku wargalnay hooyadii baan ku soo noqonay waanu guddoonsiinay adeegii kadibna saakagamaanu hadhin ee waxaanu sii samaynay follow up maadaama hooyada kursi curiyaankan aanu geynay inay la qabsatay waxaanu tagnay 2022 bishii shanaad maadaama fulinay bishii toddobaad ayaanu hooyadii ku noqonay oon xaaladeedii nololeed dib u soo eegnay inay la qabsatay kursiga aanu geynay waayay waa mahadsantihiin tim kataculo waxaan su-aashada koowaad waxaa weeye imise qof baad barbar dhigteen hooyadan si aad iyada uga xulataan horta laba IDP baan dooranay IDP-ga koowaad waa IDP-ga maloola la yidhaahdo ma hadlay barakacyaal IDP-ga maa tirada dadka imise qof saddex qof baan ka dooranay hooyada way lacagta laydinku dhiibay iyo sida aad isticmaasheen iyo intaadiisu hadda salaam calaykum horta lacagta la noo dhiibay halka la nooga dhiibay waxay 700 700 waxaan sameynay markii aan tagnay meelahii wheelchair-ka lagu iibinayay in aakhir 700 la nagu uri oo la nagu kici waayay laakiin tii kartideeda aan isku daynay inaan dadka faahfaahsiino anaguba dad u wadno waxa dhacday inay naga dhimeen adu 580 ayaan aakhir soo istaajinay qiimihii wheelchair-kan ku iibinay waxaan sameynay maadaama wheelchair-kan iyo hooyadaas u baahnay oo hooyadaas ahayd qof livelihood-ka ama noloshii baahi asaasiga aan haysanin iyadana markaan u tagnay aan soo weydiinay ku dhana hooyay maanta kee kugu daranaba maxaa kugu daranay doonaysaan ku siinaa ay tiri waxaan jidinka mareeba ma hayo markaas aan wada ognahay survivalka ka wanaagsan wixii kale adeeg dheeraad oo qofka la siinayo marka waxaan isku dooranay inaan ration u dhigno maadaama markii horena ninkeedu wuxuu uga tagay xaalad caafimaad dare iyada ku timiday awlaadna way haysataa mas-uuliyadna way saaran tahay ration baan markaa u qoontay inaan siino rabadaantina way soo galaysaa rationkii nooc walba waan u dhignay hadday noqoto timirtii saliidii saamuntii wixii oo dhan waxaan iga baxay 80 dollar baan iga baxay halka iyada waxa kaloonu sii xigsisano sii eegnay maadaama ay iminka bishan dhexdeeda laftirkeeda rabaanta soo geliso munaasabada ciiduna ku xigto in si wax lana yidhi qof nolosha inaad noloshiisa wax ka bedeshaan baad ka farxisaan baa loo baahan yahay waxaanu eegnay waxyaabaan kalen kaga farxin karayno waxaan ogaanay in maadaama ciidii munaasabada ciiddi soo geliso aanu dhar siino hooyadii baanu iibinay sad isku dhammaystiran ilmaheedina waxaanu iibinay dhar sad isaguna isku dhammaystiran baanu iibinay intaas waxa kaloon hooyadii siino laga maarmaano in la ilooba aanay hayn inaan hooyada pocket money siinay amba lacag ah kharashaad biil oo kale ah maadaama raashinkii u dhignay rabadaana soo galaysay ciidna soo galayso waxaan isla afgaranay inaan siino $20 oo ah pocket money-ga marka dharka laftirkooga lacagta miyaan qiimeeyaa oo aan sheegaa mise intaas okay kabihii gabadha yaraa oo iibnay $7 baa lanaga siiyay $7 biteer noqotay iyo gabadho $10 ahayd $7 bay noqotay isku geyn intaa iyo $20 pocket money-ga ahaa lacag baaqi noo soo hadhayna ma jirto ha anaga waxba kumaana dara laakiin waxaan isku daynay kartideeda inaan isku filnaysiino hawshii meesha taaliya lacagtii okay maya intaasaan naga filan su-aashaasi su-aasha kalean u gudbaya waxa weeye idinku barakacyaashun baad saarteen awoodda ma ogtahay ma ogtin inay jirto xarun curyaamo hargeysa ku taalla oo laga yaaba xarunta curyaamiinta inay ahaan lahayd iyaga laftigooda inay abaartaan su-aashu saas u dhacaysaa waxaan barakacyaasha awoodda u saarnay oo ah sababta xarunta curyaamiintu way jirtaa ama dadka magaalada hargeysa dhex deganeen barakacyaasha deganeen barakacyaasha runtii waxaa ka muuqata duruuf fara badan qofkan aniguna daydayna maaanu ku hurgelinay inaan qofka soo helno wuxuu ahaa qof aan awoodeyn xitaa inuu bir uu adeegsado qof aan awoodeyn inuu imaado xarumaha lagu duugduugo dadka sida bisha cas iyo baahikoob iyo qof aan waxaasoo dhan awoodeyn yacnii kaysaskiina lasoo hordhigay waxaanu uga xulanay gabadhan kaysaska kale waxay ahaayeen kaysas imka qofku bir isticmaalayo kale waxay ahaayeen kaysas in qofku dhinac baara layskii dhinac kale usheer shaqayso sidoo kale kaysaska waxaa ku jiray qof faamiligiisa saboorgaraynaya ama ay hayaan laakiin waxaan uga xulanay ayaa ahayd muxuu aha on targetkayga u saarnay barakacyaashu barakacyaashu waa meelaha ugu baahida badan maanta waddankeenna mid kalena aan ku daray marka leeyahay meel waxaa jirta curyaamiinta ah horta waxaan arkaynaa meeshaasina taha meel daryeel qofkii si walbaba u haysto hadday noqoto birihii haddii la siinayo hadday si walbaba noqoto dee meeshana sheegaysa laftirkeeda daryeelba la siinayama anagu intii ogaalkayga ma ogin laakiin waxaan ku dooranay ayaan sheegaynaa dhinacan kale kolay kolay bira lagama waayo dadka qaar waa la siinayaa dadka qaar kriterooyinka way kala duwanaanayaan laakiin annagu ogaalkayga maanaan tegin meesha waxaan dooranay IDP-ga in yar baan ku darayna midda kalenu ku daraynaa waxa weeyaan ka hor intaanan qofka adeega u qaban
aanu u sharaxnay adeegan maanta u wadnaa waxay tahay xaggan waxaa ka muuqata inaanu qofka ka saxiixinay warqad, warqadaasoo ah warqad ogolaansho. Warqadda ogolaanshihii waxay caddaynaysaa qofka maanta markaad adeeg u qabanayso ha ahaado adigoo og qofkan inuu u baahan yahay adeegan, waa inaad haddana qofka ogolaansho ka hesho. Ogolaanshuhu ma aha ogolaansho maanta intaad afku kala qaadatan aad ka kala tegaysaan beri ka maalin. Ogolaanshuhu beri qofkuu kaa daba iman karaya wuxuu odhan karayaa dee maanta gaadhi curyaanka aad siisay, dee buurbaan kala dhacayo saasaasaas ay jirtay maxaa xala, dee anigu ogolaanshaanu kala seexanay caqabada ka iman karaysana waanu garan. Sidoo kale ethicskayga waxaa kamid anaga horta waxaan arday social worker jaamacadda Hargeysa dhigta, akhlaaqiyaad baa leena lagu soo tababaray. Waxaa kamid inaan qof adeeg u qaban karayaan baha u baahdaan ba ayaan u baahan iyadoo ogolaansho laga qaaday. Ogolaansho aan bixinay waxaad in premier baan ku bixinayaan ujeedada anaguna aan fulina ma ogasha hooyo way ogolaatay. Hooyadana aan kugu darnay waxyaabihi kale kusii darnay waxaa kamid inay tahay hooyo aan hooyoba horta marka hore haysanin, inay tahay hooyo ay guddida xaafaddu iyada u moostay buul yar, inay tahay hooyo shan bilood looga dhex baahaynaya xaafadda gudaheeda. Marka anaga waxaan u qaadanoo keliya in naf bilaadin markaad wax bedelisid kana farxinaysid meesha qofka taabanaysa ama dhibaatada isaga haysata inaad wax ka bedeshid baa qofkii laga bedeli karaa. Wax su-aali in yar baa maskaxdayda kusoo dhacday oo halkaa wheelchair-ka ah, wheelchair-kaas wheelchair-adu way kala duwan yihiin. Waxaa jira qaar haddaan qofka lagu tareyrin garaynin oo goobta maxay heeday xarumahan naafada u shaqeeya weliba halka bisha cas oo kale ama halka kale ee dan la yidhaahday dhakhtarka weyn kasoo horjeedo kale eeriyadaa la geeyo. Markaa wheelchair-kaas haddii aan qofka trayrin lagu siinin dhibaato u geystaa. Markaa ma noocaasuu ahaa mise nooca kale ee maxay heday qofku lagu riixo ee aan u baahnayn trayrinka? Wheelchair-kaygu wuxuu ahaa wheelchair-ka markii hore markaan nirday waxay u baahantahay hooyadan wheelchair. Wheelchair-adu way kala duwan yihiin. Markaan suuqa Hargeysa ku aragnay qaar baa jira lagu riixayo qofka. Marka waxaan horta aan u baahnay in noqdo wheelchair ay kaga maaranto in lagu riixo ay noqoto hooyadu mid ay wadato. Waxaa wheelchair-adan mu ahayn ka shiidaal, waxaa jira noocyo shiidaal ku shaqeeya. Maamadu iskama bixin karto shiidaal, laakiin waxaanu door bidnay inaan u qaadno kabiitariga ku shaqeeya maadaama oo guddida xaafadan weliba u sheegnay inay u jaajgareeyaan. 1 week buu haynayaa jaajarkaasi. Sidoo kale markuu dabku ka dhaco waa lagu riixi karaa isagoo automatic mar walba uu leeyahay waa lagu riixi karaa. Marka kriteriyooyin badan baa jiray ama waxyaabo badan baa jiray oonu ku xulanay wheelchair-ka iyo inuu hooyada munaasib ku yahay adeegaan u fulinayno aan u geynayno. Anigu in yarna ku daro maamadaasi shay bayna xasuusisay, kolay hadalkuma istaago. Waxayna xasuusisay waxay ugu badnaa in wheelchair-ka ku dooranay amaba gaadhi curyaankan oo ahaa inaan horta marka horeba iska daynay kii maana weelka ahay qofka lagu waday hooyadan ka dhignay qof iyadu isku tiirsan kaligeen. Waata kale raacaysa waxa weyn inuu yahay mid markaa baytariya oo wiig horta haynaya baytarigu isticmaalkiisu dusheeda ku yaala anagaaba barnay. Inamadii tukaankan ka soo iibsanayn ba farmasiigii baana baray, waanu sheegnay isticmaal iska fudud oo laga arki karaya xarfahan meesha, waanan ku noqonay waana soo eegnay. Wheelchair-kaasi laba shayba wuu ku wanaagsan yahay. Iminka hadduu baytarigu kaga dhaca meel aan munaasib ahayn qof baa ku kaxayn karaya iyadii hooyadii ugama ba'anayso lama oranay baytarigii baa ka dhaco ma dhaqaaqayo. Buurahana uu mari karaa, ciidana uu mari karaya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا جروب كفرحة جاب كنا صعدت شام عدد أرمس في فيرست ديبارمنت أوف سوشيال ورك سينيور ستودنت وحن كنت ترتمن وترتن قاعد يجي عشان بوشيد عن كي غيب قاعد نني أيوة وحوين قف ريانا أنا فل بدل لقط بكافة إنه لش الله قفر حيو أنا رشي سوح لقى بدله دبنا محمد وآه أذي كنت نشرة كنول حافظ أحمد دقح قارهان شبورمة الله مستعان قارهان شبورمة wuxuu waa nin aan wax waalida lahayn, wax ubada lahayn, waxaasa lahayn. Walaashii dulsaar ku ah oo la nool, walaashii oostraad la yidhaa ayaa iyada lafteedu da ahaan wax si aan ka weyneyn ayuu quuta daruurigiisa ka quutaa. Quuta daruuriga siraad maalinna way soo heshaa, maalinna way weydaa. Waxaanu aada ugu hawlgalnay inaan ninka maxamed aan hawshiisa galno. Dabadeedna waxaan suuqi ku soo noqonnay, suuqi baanu ka soo raadinay materiaal isku isticmaali lahaa, anagoo observation guud ka soo qaadanay guriga materiaal ku habboon oo nuuceeya. Waxaanu isla garanay inaan u iibino gaadhi caadi iyo gaadhiga curyaaminta ee dhaqaaqa.
balse aqabada ugu weyn ee waqtigan la kulantay waxa ay ahayd fan anagoo la noogu talagay $700 in hawsheeda ku gudano ayaa wuxuu gaadhigu ugu gaaray qiimo dhan $1,200 waqtiga waxba qaanta kumaan ahayn lacag $500 aan fuushay $500 aan fuushay waxaanu waqtigi aanu joognay maadaama 24 hours sanaysanay waxaanu ku xisaabtanay inaan anagu baahidayada kofar gareyno oo aanu raadino akhiran alxamdulillah rabbil caalamiin lacagtu waan kofar gareynay kadib markaanu kofar gareynay akhiran 1,100 baan gaarsiinay 1,100kii subax markaanu la tagnay aanu la booqanay inakii meerada iibineyna aan la dhiil gareynay baahidayay say wax u jiraan uga waranay 1,200 uu naga siinay wuxuu naga siiyay $1,100 halka waxa nooga soo haray lacag $1,000 dabadeedna si aanu baahidii hooyasiraad aanu kafeyno waxaanu ku darnay raashiinkii waqtiyada ay u baahnaayeen akhiran 12kii duhurnimo hawsheed waxa u dhamaatay sidii ugu macquulsanayd hadalka keliyan maanta aabo maxamed aan ka xasuustaa wuxuu noqon karaa waxaad ii la mid tihiin laba awlaad aan dhalay oo maanta labadooda lugoodii sameeyay alxamdulilah rabbil caalamiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu su-aasha koowaad anaa idinku weydiinaya lacagta laydinku tagana 700 weeye $500 baad ku darsateen waa 1,200 ku darsanay idinku anagu waxaan ku darsanay waa $420 almuhim ha adoo 1,000+ weeye of course okay arrinku markuu caynka yahay qofku waa taqaanaanoo basic needs baa jira hayraarki kalga qofka bini-aadmiga kun iyo dheeraad waxaad u siiseen qofkaa baahan aad u siiseen gaadhi lacagta intaa lee qarash gareeyey maysan ka habboonayn inaad u iibisaan kan qofka lagu riixo amba loo beteriga loo jaaj gareeyo oo lacagta xaddigaa lehi miyay ku habboonayn qof baahidiisu ay dhulka taalay markii horeba inaad 1,000+ ku gelisaan oo baahyo kaloo fara badan ay haysay su-aasha qaybta kooda waa taa bismillaahi raxmaan raxiim horta qofka waxaanu ku dooranay marka hore sababta gaadhiga aanu lacagta badan u gelinay waxay tahay horta kow ma laha ubada waa qof aan uba dalin qofkan aanu dooranay qofkan uu dulsaarka ku yahayna iska daa inuu gaadhi ku riixo ama uu nolol maalmeedkiisa uu gaadhi uu horta qofkii marka loo iibiyo gaadhi lagu riixayo weli stiil qofkii maaha qof isku tiirsan wuxuu u baahnaanaya qof gaadhigii ku riixa oo mar walba u taagan si dee qofkii uu caawiyo marka annagoo ka eegayna dhinaca inuu qofkani noqdo qof noloshiisi maadaama layidhi qof noloshiisa wax ka bedela lanagu yidhi inuu qofkani noqdo qof noloshiisa wax iska bedeleen biruu ku boodi jiray markuu suuq qiimanayo si uu nolol maalmeedkiisa usoo kafeeyo oo uu soo helo waxay maalintaa quutaan sometimes biruu ku boodi jiray marka wuxuu noo sheegay inay dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ay birahani u geysteen annagu waanu iibin karanay gaadhi wilchero waxa jira iskii isku wadayay laakiin kaasina markanuu qiimeynay xaafadda uu degan yahay waddadu gaadhigu u marayo gaadhigii aan iftiin lahayn hadduu dhulku ku madoobaado oo kale waxyaabo badan baanu ka eegnay markaanu gaadhiga dooranayna lacagta ku dareenay waxaa su-aashaa kasii farcamaya gaadhigan wuxuu baahan yahay kaxayn idinkuna 24 saacadood weeyaan waxaa programka inaad ku dhamaysaan qofku eeg driving inuu waditaankiiba u baahan yahay inuu wado dee lagu tababaro waditaankii waa gaadhi bay ka dhigan tahay waa gaadhi oo wadooyin buu ku marayaa oo xeerarkii wadooyinka u baahnaanaya marka arrintaasaad uga fikirteen waxaanu uga fikirnay gaadhiga keligii maanaan qaadin waxaanu kaxaynay qof makaaniga qofkan ku tababara gaadhiga inuu wadi karayo marka maalinta waan yar xanuusanaya abuu nagu yidhi qofka isagaanu siinay ogolaanshiyaha wuxuu yidhi waan yar xanuusanaya maanta siday tahay uma wada baran karayo gaadhigiiwatigina idin ka dhacay soo maa markatiisiya ya waqtigii aad barnaamijka dhamaysan lahayd 24 saacadoodwaynagamu dhicin gaadhigii waanu wareejinay qofkiina aan u keenay laakiin islagu igan dhexdiisa fellow upkii in qofkii dib loogu noqday isagaa qabsaday waqtiga oo yidhi dib iigu yara dhiga oo intan yar caafimaad ay xumad baa haysay markaa maalinta in yaraan kugu daro gaadhiga waxaan u samaynoon anagu mas-uuliyaddiisa qaadnay inaan aan dhaweeyihiisa ka bixinano guriga geynaya muddo 7 cishaana in barayo magaalada iyo weygasa loo kala maro iyo isaga baraya isla waqtigan kiiska aan ku jirnaa 24 saacadood isagu caadiyan practical waanu u barnay laakiin wuxuu awoodi waayey intaanu ka doonanay in ka badan inuu sii sameeyo sidaasuu nagu yidhi waqti iigu dira aan anugu idila soo hadlo telefonkiisi waan haynaa isniintaanu ballansanay haddii allah awoodda loo ogolaado isniintaan u qaadanaa toosna aan ugu geynana ha bismillaahi raxmaan raxiim gaadhigaa horta aa iibiseen wheelchair maaha waa mooto waa mootadan guuxda weeya maxay ahayday taayirada leh
qiimahan aad sheegaysaan iyo sidaad u sheegaysaan mootadaas bay u eeg yahay. Marka mootada lafteeduna shidaal bay ayay isticmaashaa oo maxay heeday waxa laga yaabaa yoomkii 1 liter inay isticmaasho. Marka qofkiina waxaad sheegteen qof maaragtay dhulyaalana inuu yahay meel la'aan ka soo shaqaysanin, qofkii uu ku tiirsanaana aanu soo shaqaynin, kharashka kale ku soo kordhay laftiisa ayaa ka bixinaya. Su'aal fiican. Markaanu mootooda iibinanay waanu ka fikirnay at least inuu baashan u baahan tahay. Inankii aan ka iibinanay waanu weydiinay, mootoodu 5 litir bay qaataa buu yiri, 5 litir bil buu isticmaali karaa, halka litir 3 xishu ku socon karaa buu yiri. Sidaa daraadeed, maadaama uunu awoodin ba inuu lacagta bixiyo, annaga shaqsi ahaaneed waxaanu toos ula xidhiidhnay kaalinta loo yaqaan gargaar nadoo taqaaniyan kale, allahu yaclam, wuxuu naga kufargareeyey 3 xisho inuu 1 litir isagu iskii uu u qaabilayo, taasoo isagana odaygana isgaranayaan. Baahi baad ku abuurteen joogta ah, moogtahay? Yaa. Baahi joogta ah yaad ku abuurteen qofka imaka? Kolley shidaalka qof baad u soo deeyey, qof bini'aadmio kale. May anaad su'aasha ka jawaabay, baahi kuma aanan abuurin. Horta qofkani wuxuu iman jiray suuqa isagoo biro ku boodaya si uu sometimes u helo wuxuu ku noolaado qofkii. Marka wuxuu yidhi waxaaba aniga caqabada ugu weyn ee haysataaba waxay tahay wixii aan suuqan ku tegi lahaa, haddana u baahdo xataa aan gurigan kaga bixi lahaa. Marka iminka waxaanu siinay haddii shidaal cidi ka bixiso kasakow, hadduu qofki gaari uu ku socdo uu isagu iskiis ugu kaxeeyo uu haysto, waxaa suurtagal inuu shidaalkiisana heli karayo maadaama uu suuqii imanayo birahani caqabad ku hayeen markii horeba. Waa suurtagal un laakiin yaa. Way waa mahadsan tihiin. Su'aal kooban baan weydiinay, 7 qof baad sheegteen inaad aad soo xulateen, miyaad booqateen 7 qof, miyaad aragteen xaaladooda, mise barbardhigteen indhihiina miyaad ku soo aragteen, mise kan ubad u tagteen? May marka horeba dadka waxa noo soo xulay waa guddiga IDB-yada ee xaafadaha aan la shaqeyno. Qofka walba markuu noo sheegay characteristicsigiisa ayaanu ku oranay qofka noo soo qiimee. Qofkan isagu marku noo soo qiimiyo, qofkaan iyaga uga aragnay inuu fanaan rabal ugu sii yahay maadaama uu kuwa kale runtaa marka laga hadlo maanaan arag, laakiin degmada IDB-yada dumarka jooga ayaa xaaladooda nooga waramay. Miyuu shaqeeya hadalka qodobkan ay caddeeya? Markana suuqa yimaada odaygu nolol maalmeedkas miyuu soo saaraa? Miyuu si unu shaqeeya? Inka miyuu leeyahay? Isaga caqabada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan labada biroodu ku boodaya isaga barasharka iyo dhibaatadii kusii celinayso. Wuxuu yidhi laakiin wax shaqo oon gacanta ku haya waqti haadirkan ma jirto, laakiin maanta haddaad ii hawl fudaydiseen danin magaalkiisa geli karayaan ahay buuri. Waayahay waxa weeye su'aashan dhegeysta. Ha, waxa weeye marka haddii adeeg bulsho aad fulinays, waxa keliyade marka hore lagaa rabaa adigu inaad horta social justice samayso. Sidaa ma iminka waxaad jiraan waxaanu ku go'aan qaadanay information cid kalena siisa social aydan baarin dee ha baaritaankii saxda ahaadee horta mid ma jirta horta maashin sideebu u qalcinaya waxaan ku sheegay guddigaa wareysanay guddigiibaa warbixin siiyay qoraal hebel qof aynkaas qof aynkaas ama horta anigu loorantii say baysigu yihiin dadkeenna guddiyadeenna waxaana waxa inaad iska ilaalisaan waa runtaasi laakiin waqtiga horta aan haysano 4-20 saac muddo habeenan halkan kiiska ka qaadanay anagu dhankaana ka duuleyna guddida xaafadu horta waa ayaba la isweydiinaya. Guddida xaafadu waa guddi horta horeba wada shaqeyn ooga dhexaysay oo markastana la soo xiriiri jiray kiisaska dhibaatooyinka degmada ku soo kordha fiilalka xilligan uu baxna jaamacadaha waa guddi nagu xidhnaa. Midda kale guddida waxa weeyaan waxay isku xidhayaan way ka dhex shaqeynayaan qofka adeega bixinaya iyo qofka dhibanaha ah. Xogta ugu badana degmadana dadka laga heli karaya waa iyaga. Waahi waa mahadsantihiin labadiina tiim taakule dadka tabaaleysan iyo Farxad Kaab. Waad soo bandhigteen barnaamijkeenni. Hadda qaybtii caawa gabagabadii gunaanadkii baan u geli doonaa. Waxaan idin weydiin doonaa laba su'aalood oo isku mid ah idinkoo ku saleynaya wixii aad maqasheen aad gruubyada kale ka maqasheen. Waxaad noo sheegtaan haddii aad guuleysataan, waxaan ku bilaabayaa taakulee dadka tabaaleysan, haddii aad guuleysataan caawa maxaad isleedihiin waa idinku saaciday waad ku guuleysateen, haddii laydinku guuleystana maxaad isleedihiin sababta laydinku guuleystay waxay noqon kartaa waxaas iyo waxaas.
sila su'aashan baa idinkana idin taalla. Haddii anaga caawa guusha na raacdo, horta guriga guuldarro waan soo diyaar garoonay, laakiin haddii anaga guusha caawa na raacdo, waxaan jawaabaha u waaweyn aan isleyna waad ku guuleysanaysaan. Waxa weeyaan qofka maadaama naafo ahaa oonu siinaynay waliba qof taag daran ahaa oonu siinaynay wheelchair ama kursi curiyaan. Kursi curiyaanka waxyaabahan ku soo xulanayo, kursi curiyaanka aanu doornay qofka oo ah kii ugu fududaa, kii uu isticmaali karayay, kii uu la qabsan karayay, kii uu adeegsan karayay. Taas ayaan isleyna maad ku guuleysanaysaan inaanu qofka ogolaansho weydiisanay intaananu hawshiisa bilaabin oo consent form aan ka saxeexanay. Wallaahi ma islihi wax badan baa laydinkaga guuleystay, laakiin hadday dhacdo guuliga guuldarraba diyaar baan nahay, waanu hambalyeynaa. Bismillah, anigu gruubkayga waxaan isleeyahay waxaad kaga guuleysan kartiin. Waxaan hor istaagay gaab halka ah lacagta, gaabkaasoo noqday $500 inay ka dhinaatay lacagtii baabuurkii anagoo eegayna danta dhibanaha Maxamed. $500 baa ka dhinaaday baabuurka lacagtii lanagu yidhi. $500 anagaa maaraynay anagoo goobo kala duwan ka baadi doonnay. Waxaan isleeyahay taasaad kaga guuleysan kartiin. Hal mid labaadna waan kuiga dari karaa ayaan isleyna waad ku guuleysan kartaan. Hasa social wey iyaguna waa social wey, anagu waa social wey. Intikiisiya principal isla maraa jira. Case-ka markaad heshana case steering-ga asa mise case management baa jira. Case management-ka wadiiqadaan marnayna waana kaga guuleysan karnaa baa odhan karaa. Hadaan dhacdaan ma hadaan dhacno. Waxa kaloon odhan karnaa waan ku guuleysan karnaa. Qofka markaan caqabadihii qofka haystay iyo dhibaatooyinkii haystay aanu qiimeynay, kaliya qofka saa go'aanku maanaan gaadhin waxaan isna qiimeynay. Gaadhigii qofkanu qalmeeyey, markaanu baahiyuhu qofku qabo aanu u eegayno, anagoo dhinacyo badan ku dooranayna, lacagta iyo gaabka soo banaanaadana isku dayna ka sooshaal weeg ahaan buuxino, advocacy badanaan samaynay. Su'aashii labaad, maxaad isleedihin waa laydinkaga guuleystay? Still ismalihin wax laydinkaga guuleystay yaa jira, because of waxyaabihii lanaga doonayey baan waxaan dib usii kafargaraynay %30 lacag dheeraada. Habeenadan isdaba joogaaba la socoteen labada tiima tartamaya, hal habeen ba hal group baa soo harayay, hal groupna waa laga guuleysanayay. Marka caawa waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka annagoo iclaaminayna groupka laga guuleystay inuu yahay groupka magaciisa loo yaqaano Farxad Kaab. Waa mahadsantihiin, isku hambalyeeya. Ugu horeyn hambalyo still waxaan isleenahay waxaad nagaga guuleysateen ma jiro, laakiin guddida cadaaladda wax kala saarasa ayaana kala saartay gaabkaasaad nagaga guuleysteen. Aad baad u mahadsantihiin, guul galana waan idin rajaynaa.